عيد مبارك أنك وعندي جرنا وعلينا وعلوش دتك ما أنتم وحيد هان ما قانو عيد مبارك كل عام وأنتم بخير وحانكو عيدي مقالة ده سيدني قبل كان نيو ساوث ويلز قبطاني من كان كو سوغانا هيا وأهباك أدوين أيا وحان كل دوكدي كمانان مسلمين أو بقلال كميدا أي صوماليين صومالي ده أقوب بدن مقالة ده سيدني وحايكو عيدين باقان من كان كو سوغانا هيا عيد مبارك ما أنت وامالي فرحاليات وامالي عيدين وحان لنا هاي صومالي دمانتين عيد مبارك بان لنا فرحتك عيدة مقعيق وإقر حسين ديري وحان سلامي هو يدي يا أبهي وشوغو مقالة ده هرقيسة يا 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 مقالة ده مقدشو عيد الفترة وحان جوغنا مقالة ده سيدني هل كان وحا فرصد أن نقف هذه السنة أن أحب ليهيو دمان إن إسلامك عيد وناكسن أمد إسلامك ملك السواد شوكتان هل كان وحان كسلامي يا فام لقيقة أو تبوتي كنو الرئي إبراهيم قرلي waxaan halkan ka salaameynaa umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan magacaygu waa Bismaale Xasan waxaan leeyahay ciid mubaarak umada muslimiinta oo dhan iyo family-gaygu meel kasta joogo magacaygu waxa la yiraahdaa Ubax Dhubad waxaan halkan ka salaamaa dhamaan umada Soomaaliyeed meel walba joogto anaga waxaan ahay Sydney waxaan salaameynaa hooyo Caashim Macalin Maryan Qani Axmed Kaynaan dhamaayaan hani ifraax anigoo ah deeq Axmed Kaynaan anigoo ah Naciima Cabdiqaadir Jagajaga oo ku magac dheer waxaan halkan ka salaamaa hooyaday oo ku nool Soomaaliya kulli caam amta bilqeyr waxaan halkan ugu taaniyeynaa ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto halkan waxaan ka salaamayaa all muslimiinta iyo Soomaalida meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kulligiinba ciid farxa magacaygu waa Ismaaciil Cali Ibraahim ciid wanaagsan ayaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta joogtin dunida dacaladiisa asalaamu calaykum waan isalaamay sidaa ujeedda baaggan soomaali oo dhan muslimiin oo dhan baa isugu timi halkan lagu tukaday waa magaalada Sydney asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ani waa imaana Cabdiqaadir Cali muslimiinta joogta kulli ciid mubaarak halkan waxaa ka salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogto ee heladeeda dhan kala jooga ingiriiska sweden canada soomaaliya kulli wax lay ciid wanaagsan waxaan halkan ka salaamaa dhammaan ummadda islaamka ah caalamka meel kastay joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidan ciideeda ilaahay bashbashii barwaaqahan igu gaarsiiyo asalaamu calaykum magacaygu waa Shamsa Askar waxaan salaamayaa maanta ciida all soomaali meel kasta ay joogto ciid mubaarak markana waxaa ila taagan Xasan Jaamac oo ka mid ah wariyaasha ku nool magaalada Sydney isla markaana u shaqeeya idaacadda SBS laanteed afka soomaaliga xasan halkan sida loogu ciida bal faahfaahin kooban iga sii dabcan waad u jeedaa maasha allah ummadii oo muslimiinta oo dhan baa halkan isugu timid oo soomaali badan ay ku jirto rag iyo haweenba caruurtii halkan waa la wada iidayaa waa maalin weyn weeye muslimiinta adduunka oo dhan ciid mubaarak waa idin salaami soomaali Sydney muslimiinta Sydney all around Sydney all around Australia Ibraahim Cumar Baafe wararka Universal magaalada Sydney